العدوان اسرع بالإجابة طلعنا من بعد الصحابة يوم العدوان اسرع بالإجابة والجنة حق والموت شهادة والجنة حق والموت شهادة كل اللوام يلوم من ملام كل اللوام يلوم من ملام عودوا يا ناس للإسلام وياه كل اللوام يلوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد. إخوتي في العقيدة، ilaa musaabay mala ku roontay si aynu isu maqallo. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati alacraaf waxa uu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amraya faqsus ilqasas, dadka taariikhda uga sheekee baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. maxaa taariikhda laynoogaga sheekaynayaa? ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala lacallahum yatafakkaruun. waxa ay mudan yihiin in ay fakeraan. yacni taariikhdu waa wax lagu cibro qaato. laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. aayad kale alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qisaska ummadaha ee laydinka warramaya waxaa ku jirta wax ku qaadasho, laakiin waxay ugu jirtaa baa ilaahay leeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah. waxa aan ka warrami doonnaa maanta qayb ka mida qisooyinkii dunida ka dhacay kuwii ugu cajabta badnaa. taariikhda bini aadamkaa dhacdooyinkaan tilmaami doonno horena looguma arag, dibna looguma arag bay tilmaamayaan. sidaa awgeed baa taariikhyahan muslim oo casrigaasi noolaa oo weliba qayb ka mida noolaaya aan wada noolayn, ibnulahir, waxaynu ka soo qaadan doonnaa bal erayo uu qorayo ibnulahir fii kaamilih. ibnulahir waa nin taariikhyahan oo muslima. wuxuu noolaa casrigii tataarka, laakiin wuxuu noolaa qaybtii hore ee dowla alkhawaarzimiya iyo duminteedii. xataa ma soo gaadhin baqhdaad iyo shaam iyo wixii ka dambeeyey o dhan. wuxuu geeriyooday baan filayaa 630kii hijriyada. wuxuu leeyahay ibnulahir mudda ayay igu qaadatay inaan taariikhdan qoro iyo inaan iska daayo. muddaan joojiyey inaanan qorin buu leeyahy. kadib markii in badan layga codsaday inaan wax ka qoro ayaan isku dayey buu leeyahy inaan qoro. dabeetana wuxuu odhanayaa dhacdada tataarku, xaadithatu tataar min alxawaadith alcudma waalmasaa'ib alkubraa التي عقمت الدهور عن مثلها عمت الخلائق وخصت المسلمين. wuxuu odhanayaa dhacdada tataarka ku saabsani waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunidaba lagu arka buu yidhi. waa masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay. waa masiibo dunidoo dhan haleeshay buu leeyahy. khalaa'iqdoo dhan ku dhacday, muslimkana gaar ku sii noqotay. waxaan odhan karaa buu yidhi hadduu mid yidhaahdo ilaahay dunida sidii uu u abuuray tan oo kale hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso, xataa haddii la yidhaahdo buu yidhi ninkaasi run buu sheegaya. waayo buu yidhi dajaalku dadka inta raacdabaa buu dayn doonaa buu yidhi, laakiin kuwani inba may sii daynin.
dhacdada tani waa dhacdo runtii ilaa xad yaa badan gebagabadeedii imaam soo gaadhayna waa ibnu taymiya oo isna ka warramayo sawiraya wakhtiga oo kookooban daraaddeed waxaan isku dayayaa qaybo ka mid ah dhacdada tan inaan tilmaamo dhacdadani waxay ku saabsiisan tahay niman tataar la yidhaahdo oo dunida weeraray tataarku waa waddankan yar ee hadda mongolia la yidhaahdo qabiil degi jiray mongolia muddo aada u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan wakhti aada u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo jabaan iyo jina ilaa iyo poland inta ka dhexlay qabsadeen waa jabaan iyo jina laga soo bilaabo oo caalamulislaami lasoo dhex maro oo rushia oo dhan 7 milyan bay leeyihiin kilomitr square oo rushia la dul maro oo ukraine la maro oo poland la maro oo majar la maro hungary oo croatia la maro oo slovania la maro oo baxrul adriyan talyaaniga dhinaciisa ay istaagaan taariikhda bini aadamka wax sidaa intuu wax u weeraro intaa wakhti yar ku qabta lama arag bay leeyihin dhacdada tan waxa aan rabaa inaan uga warranno inaynu baranno wax ka baranno waxaynu ka baranaynana waxa ugu horeeya inaynu fahamno nidaaga rabbaaniga ee ah waa la jabay inaanu muslimku marnaba isku dhiibin ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin ha niyad jabina baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ha baraq jabina ha niyad jabina oo ha murugoonnina haddaan mu'min tihiin idinkaa koraynaya baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dhacdada tan waxaan uga warramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato wax qalbiga madoobaynayaan ka warramaya laakiin waxaan uga warramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo taa haddii aan ka warramaya laga soo kacay waxa suurtagala wax ka dambeeyo o dhanna in laga kici karo taariikhdan marka aan ka warrami doona waa qarnigii 7 ee hijriga qarnigii 7 ee hijriyada bilowgeedii weliba haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan dad aada u tiro badan baa ka warramay qoraallo aada u tiro badanna waa laga qoray laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray doctor raghib asarjani 100 bayje ugu horreeya inaan maanta tijaabin karo dunida wakhtiga aan ka warramayno laba xoog baa ka jiray marka hore xoog waa caalamulislaami oo ka bilaabma jina galbeedkiisa ilaa iyo sbain inta ka dhex leh oo muslim haystaan jina galbeedkiisa yurub maxaa la yidhaahdaa eshiyada dhexo oo dhan middle eastka intan la yidhaahdo afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo sbain inta ka dhex leh intaa waxaa haystay dowladdii weynayd ee islaamiga ahayd waa dhul aada u ballaadhan dad aada u tiro badani deggan yahay awood aada u tiro badan leh aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hoggaaminaya marka xagga cilmiga laga eego laakiin waxa dhankaa u raacda dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin ood gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto uu yahay
ummaddaas siyaasadda sidan u liidata ee sidan loo soo hungurayn doonaa wakhti yar ka hor guulo waaweyn bay dunida ka muujisay. dagaaladii muslimka iyo crusadeskii reer galbeedka qoladoodii kristanka wadday u dhaxeeyey waa wakhti yar baa ka soo wareegayba markuu salaaxuddiin guulaystay. salaaxuddiin alayubi 583 hijiriyada bay ahayd markii uu macrakatu xatiin dhigay, ama macrakatul arak markuu sbain ay ku soo jebinayeen qoladii kale dawla almuraabita mise muwaxidiintii. laakiin waxaynu in yar ku arki doonnaa iyadoo aad xaqiiqsan doonto ilaaha qur-aanka ku leh subxaanaه wa tacaala wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. dunida baa ilahay leeyay waa maalmo aan dadka isugu warwareejinayo. qul illaahuma maalika اlmulk tu'ti اlmulka man tashaa wa tanzicu اlmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. waxaynu arki doonnaa rabbi cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doono sharfo, cidduu doonona dumiyo. wakhtigaasi waxaa dunida ka talinayay caalamka islaamiga ah khilaafo lo odhan jiray alkhilaafa alcabaasiya. khilaafa alcabaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirta. 132 bay bilaabantay oo dawla lamawiya ay baaba'day. kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656 520 sano waxa ayay dawladda tani jirtay. laakiin wakhtiga kan waxay joogtay wakhti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda ingiriiska oo kale, iska magacuun uu yahay. laakiin imaarado waddanku uu kala googo'o, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fakerto un kursigaa sidii u xejisan lahaa iyo ilmihiisa siduu u dhaxal siin lahaa iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. khilaafa alcabaasiya qaabkaasay u ekay. dowladdii muslimiinta ee masar iyo shaam waa suuriya, urdun, falastiin, dhulkaas iminka, iyo xijaas oo ah xarameynka iyo inta ku beegan, iyo yaman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. salaaxaddiin alayubi isagaa intan isku qabtay oo dawlad weyn oo islaamiya ka sameeyey. laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegay baa isqabsatay. dabeetana waa la qaybsaday. ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana way kala daadatay. weliba wakhtigaa waxaa kaloo socda alxamla asaliibiya alkhaamisa wixii la odhan jiray, dagaaladii crusadesku wadeen. dagaalkii 5aad baa markaa socda oo dimyaatiyo waa markay qabsadeen masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee masar markaasi xukumay jiray, almelik alcaadil. galbeedka haddaynu u soo kacno libiya laga bilaabo ilaa andalus, dawla almuwaxidiin oo iyana iska liidata ayaa markaa ka jirtay. gaar ahaan dagaalkii alciqaab lo odhan jiray ee ka dhacay andalus markii lagu jabiyey wixii ka dambeeyey. waxaa jirta dawlad kale oo weyn oo muslimiintu ay lahaayeen oo khawaarzam lo odhan jiray, addawla alkhawaarzamiya. dawladda khawaarzamiyiintu waxay ka talin jirtay duwalkan istaanada la yidhaahdo, turkmanistan, khasakhistan, afghanistan, bakistan, waxaa istaan oo dhan isku soo dar, eeraanna ku dar, intaas bay ka talin jireen. dawla alkhawaarzamiya waa dawlad gudaheeda makaa'id badan iyo isa suldaar badani uu ka jiray. dawla alcabaasiya colaad badan la gashay, salaajaqadii ruumin badan la dagaalantay, salaajaqadii yacni atraagta asalkooda ee muslimiinta ahaa. suuraddan kooban waxaan rabaa un inaan idinka tusiyo sidii u ekaa caalamulislaamigu. waxaa jirtay indiya, waxaa ka talin jiray iyana dawlad islaamiya alghoriyiin lo odhan jiray. faris qayb ka midi
waa bershiya qayb ka midii dowla alkhawarzimiya bay hoos tegi jirtay. dacal yar oo sokana waxaa ka talin jiray niman la odhan jiray ismaaciiliyiin. ismaaciiliya waa firqo shiicada sheegata, culamo badanina gaalaysiiso. waa firqo waagaa hore madaxnimada aada u jeclayd oo aada u ilaashan jirtay, dagaalyahan ahayd, dhallinyaradeeda si xooggan u tababari jirtay, ku caanbaxday ikhtiyaalaadka. caalamulislaami madaxda la laynaya, waxa la laynaya iyaga khaarijin jiray. farsamadaas iyagaa farsamo yaqaano ku ahaa oo iyagaa la kala adeegsan jiray inay waxaas isticmaalaan. rag badan oo duwalkii islaamiga ee waaweynaa ka tirsanaana way laayeen oo qaar intay suufi isaga dhigeen u tageen oo waxay sii weydiisanayo midi geliyeen, qaarba si ay ku dileen. anadol markaynu eegno waa turkiga, dowlad asalaajiqa la odhan jiray baa ka telinaysay oo muslima, oo alab arsalaan qaa'idkii weynaa ee muslimkii la odhan jiray dowlad ka tafiirantay. markaan cumuuman eego caalamulislaami wuu ballaadhnaa, dowlado tiro badanina way ka jireen, laakiin xaalkooda wuxuu ahaa uun kuwo isdilaya oo kooxiba kooxda ku xigta ay ku maqan tahay oo aan isbixinaynin. xooggii labaad ee dunida ka jiray wuxuu ahaa xooggii reer yurub, gaar ahaan afartan dowladood ee iminkaba caanka ah: faransiiska, ingiriiska, talyaaniga iyo jarmalka. afartaasaa hogaaminayay yurub. laba dowladood oo sbain iyo bortugiiska oo markaa iyana jebiyey muslimiinta iyo xooggan baa markaa iyana jiray. marka la eego caalamulislaami qaybtiisa waqooyi, imaarado yaryar oo dhul ay qabsadeen kiristanku, crusadeskii, oo dowlado yaryar oo kristana ka jiray sida bayruut ama sida ama caka ama antakiya. kuwaasoo dhamme waxay ahayd dowlado yaryar oo iyana masiixiyiinah oo meelahaasi ka dhisnaa. dowladahan reer galbeed mooyaane waxaa jirtay kiniisaddii bariga oo markaasi deganayd dowla bizantiya la odhan jiray, romanskii bizantiyiinta la odhan jiray, oo kiniisadda rushiya iyo greega iyo dhankani haystaan ahaan jirtay, oo markaa magaaladan istanbul la yidhaahda haysatay oo halkaasi fadhiisinkeeda u ahaa. waxaa kaloo jiray dowlado yaryar oo iyana waxoogaa laaleeg oo maalan dowlat alkurj, kurjigu waa georgia meesha nimka la yidhaahdo, amase armeniya, iyana dowlado yararoo kristan ay ka jiray, imaaraat yararoo saliibiya. intaasi waxay ahayd caalamkii labadii xoog ee isku hayay sidii ay u yaalleen. mar qura ayaa waxaa soo baxay dowlad cusub oo taariikhdii dunida beddeshay, oo xoogaggii dunida beddeshay, oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubra, ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid, dowladda qura ee dunida ka jirta, cid kale oo jirta aanay aqbalin. waa dowladdii la odhan jiray mongolianska ama tatar. ereyga tatar iyo mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan, keebaa kee dhalay, keebaa weyn, keebaa yar. taarikhyahanada badh maalan rashidudiin alwasiir kitaabkiisii la odhan jiray jaamic tawaariikh, isagu wuxuu qabaa tatarku inay yihiin shucba min almaquul. mongolianiskaa rasmiga, tatarku waa qabiil ka mida buu qabaa markaa. halka raakib asarjani iyo taarikhyahanno badan in ay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan mogoolku inuu asalka yahay, tatarka iyo tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin. calaa kullin labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay, tatarka iyo mongolianisku iyagaa isdilay, dowladnimay isku haysteen. akhiiran waxa u soo baxay nin boqoroo cusub oo la yidhaahdo jinkis khan. boqorkaa cusub ee magacaa la baxay, magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays, waa sidii kaysar iyo magaca noocaasi oo kalea. waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahir dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca, dunida ninkii ugu sarreeyey. isaga magaciisa rasmigaa timojin baa la odhan jiray. timojin ninkan la yidhaahdo
wuxuu ahaa marka la eego nin qaa'id ah oo haliyeeya oo ciidan hogaamiya. wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabule bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan. haddii la marhanayo mongolia maalan markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi madaxda qabta. wixii madax oo dhan inta lasoo qabtay 70 ka mida nolosha igu kariya buu yidhi, iyagoo nool baa la kariyey. yacni ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa. waa mongolia gudaheeda markuu qabaa'ilku isdilayeen uu boqortooyadan u qabsan doono, intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi ha la kariyo, iyagoo nool dheriga ha lagu rido ha karsamaan. wuxuu ahaa nin dagaalyahana, qaa'ida oo dad hogaamin karo oo ururin kara, manaxa aan digigaxan ah oo agtiisa naxariisoolina. Temujin agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan, isagoo yar baa aabihii la dilay, reerahooda labay hoofsaday, mar dambuu soo lufluftay waxa kan, akhiiran boqorkaasuu dhoqday. Temujin wuxuu isku dayey inuu boqortooyo fiican samaysto. wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii mongolia la yidhaahdo. dabeetana boqortooyadii chinesku ku durkay, boqorradii chinesku iyana jebiyey, china oo dhan buu qabsaday. bari buu u socday ilaa kuuriyuu tegey, inta ka dhexle kor buu u socday ilaa siberiyuu qabsaday, siberiya ilaa kuuriya, dawla alkhawaarzimiya dhinaceeda ilaa iyo china dhinaciisa dambe. dawlad weyn oo intaa leeg buu samaystay oo aad u ballaadhan. dawladdiisaas waxa uu u samaystay nidaam adag. wuxuu u sameeyey distoor la yidhaahdo alyaasiq aw ilyaasik. distoorkani wuxuu ahaa diimihii dunida yaallay ayuu midba wax ka soo qaadqaatay. dabeetana intuu isku dhafdhaftay ayuu dhaqankoodii iyo hiddahoodiina wax ka mida ku dhaftay. waa sidan dasaatiirtan iminka dunida taalloo kale diimaha iyo wax inta isku qasqasto wax dhisata. yahuudiyada inbuu ka qaatay, kristan inbuu ka qaatay, islaamka inbuu ka soo qaatay, dhaqankii qabiilkoodii iyo wixii xeerarkay lahaayeen qayb buu ka qaatay. waxa intuu isu geeyey ayuu yaasiqa u bixiyey, kaasuu ku xukumay. nidaam adagoo saarim ah, maamul aad u adagoo idaariya buu waddanka u sameeyey. wuxuu ku caan baxay, waxay yidhaahdaan dagaalyahanadiisu iyo dagaalladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah waxa la yidhaahdo. yacni waxaa la yidhaahdaa fardaha leedday ku fuuli jireen baa la yidhaahdaa, si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin. dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhahdaa kumaankum ciidan ah oo fardaha leedda ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankum mayl in ku dhadhow. marka waxay dhahaan alxarb alkhaatifa, waxaan maraykanku iminka yidhaahdo alxuruub khaatifka ee laga gaadhsiiyo meesha la dumiyo, taas buu isticmaali jiray baa la ydhaha. wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aad u adag. wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan. good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan. wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed military jananno ah oo dunida caan ka noqday. rag waaweyn, bato, biiji, holaako, yacni waa qaa'id la wada yaqaan. bayden waa quwaaddii uu lahaan jiray ninka kani. waxay ahayn dagaalyahano aad ugu caanbaxay dagaallada. waxaa aaminsanaa bay yidhaaheen mabda'a alqutb alwaaxid. aqtaab badan inaanay dunida ka jirin, dunida in nin qura ka taliyo, dadka dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan. waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mida bay yidhaahdaan ballanka ma aqoon baa la yidhi. hadduu cid dawlada heshiis la galo, inuu la gala iyo inaanu la galin qiimo badan uma kala dhexaynin. sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla. haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaabaya qiyaamaa jira iyo waa la isqabsanayaa, sideedaba ninka xoogga weyni
ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo. waxaanu isku dayayaa markaa galabta inaan soo bandhigo haddii ay suurtowdo burburkii dawla alkhawaarzimiya iyo si uga takhallusay. xagguu ku socday, filosofigiisu muxuu ahaa, ma khilaafada cabaasiyiintu marka hore ku socday, sidaa waa la sheegaa. laakiin waxa macruufa uun ninka kani si kasta uu u fakerayay dawlad xooggan baa dhinaciisa iyana jirtay. addawla alkhawaarzimiya waa dawladdii xukumi jirtay afghanistan, uzbekistan, turkmanistan, kazakhstan, tajikistan, bakistan iyo qayb iiraan ka mid ah. intaasuu isku haystay addawla alkhawaarzimiya oo muslim ah. caasimaddeeduna magaalo orjanda la yidhaahdo, orjanda turkmanistan bay ku taallay. caasimad ayay halkaa u ahayd. labada waddan waxaa ka dhexeeyey xusnuljawaar, si nabadgelyaa in loo wada deganaado. jankiskhan laftiisu bariga xasilintiisa iyo dawladdiisa dhisiddeedii ayuu mashquul ku ahaa. china iyo dee kuuriya iyo indho yaroo dhan inuu ka takhalluso. laakiin wakhtiyada ka mida unbaa waxaa dhacay waxaan laba filaynin, isna marmarsiiyo u noqday. waxaa dhacay dawla alkhawaarzimiya magaalo otrar la yidhaahdo oo bariga ku taalla xagga china u dhow. ninkii xaakimka haystay labada dawladood maadaama heshiiskani uu jiray, tujaarada ayaa si fiican ugu kala socotay, baac mushtarkaa mari jiray. xaakimkaasaa wuxuu qabtay tujaar mongolianisa, tujaar maguulkii ka mid ah ama tataarkii ka mid ah. dabeetana tujaartii oo dhan buu laayey. waa ballanfuryo sida u taalla. taarikh yahanadu sababo badan bay sheegaan. qaar baa idhaha jawaasiis bay hayaan, qaar baa idhaha maye isagaaba cid hoosta ka laysa u soo diray. waxaasi waa iska mala awaallo. qaar baa idhahdeen radin baa jirtay oo marka hore iyagu wax boobeen, dabeetana waa loogu abaalguday. waxaasoo dhamm waa wax iska qaldan. bale waxaan odhan karnaa waxay khilaafsantayba xadiidkii nebigu abu daawuud xadiidka warinayay sheekh alalbani xasan ku tilmaamayo ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dacu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakuukum. waa xadiid xasan oo nebiga ka sugan. nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war xabashida iska daaya inta idin daynayso. xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya. waxaa kale uu nebigu xadiidkaasi ku tilmaamay dadka tarkiga la ydhaha ama turkiga la ydhaahdaa. turkigu waa qabaa'ilkan bariga o dhami ciddii ay ka soo jeedeen markaas. ma aha atractan oo qura. atractan asalkii iyana xaggaasay ka yimaadeen. taarikhyahanadu waxay dhahaan kuwan oo dhami tarkigaasay ku jiraan. atruku tarka maa tarakuukum ma dhicin. jinkis khan waraaq buu soo diray uu boqortooyadii khawaarzim maxamed ibnu lkhawaarzim shaah ninkii la odhan jiray madaxda ka ahaa uu soo diray, isagoo le nimankii laayay tujaarta gacanta halayga soo geliyo. boqorkan qaybta muslimka haystaana wuxuu yidhi maya annagaa maxkamadaynayna. haddii ay jirto xagga iyagaa lagu maxkamadaynaya. waa sida taarikhyahanada qaar sheegaan. dabeetana umay cuntamin jinkis khane wuxuu yidhi cid buu soo diray, wuxuu yidhi ha la soo dhiibo. boqorkii xaggan haystayna boqor dhul badan qabsaday oo laftiisa aan isbidistu ku yarayn buu ahaa. ninkii uu soo dirayba wuxuu yidhi isagana ha la dilo. awal waxaa la isku haystay rag tujaaroo la laayay oo halay keeno iyo halka ha lagu xukumaa la isku hayay oo tii afghanistan oo kale. dabeetana waxaa la yidhi maye kiina wuu dilay. jinkis khan marka kan wuxuu u diyaar garoobay markaa dagaal. waa iclaani xarb. labadii dowladood dagaal baa loo diyaar garoobay. jinkis khan ciidan aad u tiro badan buu soo kaxaystay. moxamed ibnu khawaarzim shaah ninkan la yidhaahdee dowladda tan xukumaana isna ciidan buu soo urursaday. magaaladii orjanda wuu ka yimi, isna bariguu soo kacay.
laba ciidan oo aad u tiro badan baa la iskala hor yimi waxa la isugu yimi webiga siixoon taarikhyahanada muslimku ay yidhaahdaan sardariya qolada kalena ay ku tilmaamto waa dowladdan kazakhstan la yidhaahdo dhex mara goobtaasaa labadii ciidan isugu yimaadeen dagaal adag baa dhex maray muslimiinta oo qura 20,000 baa ka geeriyooday baa la yidhahdaa dagaalka kan 20,000 oo muslima ayaa lagu waayey tataarka ama mongolianiskana waxaa la yidhahdaa in ka badan ayaa iyagana ka dhimatay 4 maalmood baa la isjafayey oo dagaalkani socday dabeetana markii uu dagaalku adkaaday ayaa dib loo kala yaro gurtay labadii ciidan dhimashadii baa ku badatay dhaawacii baa ku tiro batay dib baa loo kala gurtay wakhtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii moxamed ibnu khawarzam shaah wuxuu u fekeray fikrad qaldan taktiik qaldan ragga badhna waxay yidhahdaan akhlaaqiyan qaldan oo ah inuu insixaab sameeyo goobta inuu ka guuro dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto o ilaashado isaga iyo ciidankiisa inta ugu badanina caasimaddii inay ku noqdaan caasimaddii markaa galbeed waqooyiyo fog bay ka xigtaa meesha la isku dilaya waa ka durugsantay ciidankiisii dib buu u kaxaystay wuxuu kaloo ku tala galay inuu dee ciidamo kala soo urursado badsado laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka ay isugu dhow yihiin colaadaa dhex taagan iyagana khilaafa alcabaasiya xaggeeda ciidan kama helayo dowla salaajiqa waxba kama helayo khawriyiinta waxba kama soo helayo daa'ifa alismaaciiliya waxba kama helayo hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna atraafi dawla ciidamo saasiya kama soo helin waayo ciddii hareeraha ka xigta oo dhan waa la ishayey muslimku hadduu ishayana ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum waاصbiruu ina allaha maca asaabiriin rabbi wuxuu leeyahy subxaanaه wa tacaala ha isqabanina oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco waa fashilaysaan dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa ilaahay yidhi waصbiruu ina allaha maca asaabiriin baa ilaahay leeyahy bini aadam hadduu wax wadaago xagxagasho iyo isqabasho lama waayo laakiin ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada laba hadday isqabataba aan kala yaacnad waxba ma tarto waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa laba hadday isqabato wadaad iyo wabiinba isku dar laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan waa la kala guuraantee cidda kalena maxaad u malayn wadaad iyo wabiinba isku daro dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay bale inay iscaawiyaan daaye dagaallada tataarku marka ay yaro damaan iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray midba ka kaluu is odhan jiray inta aad wax ka sii xoraysatid nebi moxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee saxiixu muslimka ku taalla rabbi markuu wax weydiistay ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaanu ummadda muslimiintaa cadow ka xoog bata oo bannaysta walow dunidoo dhammina haysu tagtee inaan marnaba alla ku sallidaynin ilaa iyo inay iyagu yihiin kuwa isjafaya ee iniba inta kale gumaadaysa mooyaane waa xadiid nebi moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam boqorkani wuxuu ka fekeray markaa carruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay jenkis khan maxaa laga rajaynayaa marka hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd marka jenkis khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey uzbekistan buu soo galay wuxuu yimi
cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah yacni taariikhdii hore marka la eego dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay bayaanku odhanaya indiya goormu tegayay ingiriisku waa ku axad britaaniyiin ka soo warramaya wuxuu yidhi magaalo ku taalla indiya muslimiintu markay xukumaysaya murshadabaad baa la yidhahdaa ayuu tegey markaasuu wuxuu soo diraya uu leeyahy murshadabaad baa ka weyn london kana dhaqaalo badan kaliba oday kaloo faransiisaa tegey markaasuu yidhi magaalaan tegey godadkii dahabkee dunida aad moodday inay iyada to lagu guray idan shalay ahayd baris iyo london iyo waxa kani cawaasimtii dunida wakhtigaa ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn 616 hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar magaaladii buu la go'doomiyey magaalada waxaa jooga ciidan badan oo ninkii kaga tegey ciidamadii uu qaybqaybinaya meelahan kaga tegay ciidan badan baa jooga laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaane qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad mooddaa inaanu wax badan iska celinin waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay isdhiibaan laakiin muqaabil ilamaan calanka cad baanu taagaynaa laakiin nabadgelyo hana la siiyo dadkii badh baa caynkaa yidhi badhna waa diideen magaaladii markay isqabatay qolole aan isdhiibno ciidankan intaa leeg boqorkeenniba tegiyo iska celin kari mayno iyo qolana aan isdifaacanay noqdeen waxaa xoog batoo tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno qoladii lahayd aan isdifaacno qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii waxgaradka ahaana qalcaddii bay ugu tageen dadka intii ugu tirada badnaydna waxay idhahdeen matataar baa la iska celin karaya aan isdhiibno waa isdhiibeen jenkis khan dhaqamadiisii u yaqaanu markaa ku dhaqma qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi ammaan baan idin siiye maxaan samaynaynaa markaa qolada kalean weeraraya albaabaday u fureen magaaladii buu soo galay qoladii isdhiibtay wuu iska daayey wuxuu yidhi idinku rag fiican baa tiina waa isdhiibteen haddaba dagaalkaynu wada gelaynaa qolada kale ayla weeraraysaan waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya ila dumiya muslimkii xagga kani waxay u eegyihiin muslimkii deganaa maxay afghanistan waqooyigeeda iyo akraaddii ciraaq iyo shiicadii ciraaq baabkii oo kale weeyaan waa lala jafay markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn 10 casho kadib ayuu jabsaday dabeetana wixii ku jiray midh lagama sii dayn waa la gumaaday markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada intii kaleba wuxuu yidhi codsi wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro dahabka iyo kunusta iyo fidada iyo wixii aa meesha ku haysateen intaasaan rabaa buu yidhi ha la soo saaro waa la cabsanayaa wixii ciidan ka harsanaa raggii yidhi intii tidhi aan dagaalanana laga takhallus intani waa intii awalba isdhiibtay calanka caddi dhiibatay xoolihii baa loo keenay magaalada wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi waa fasaxantiin haddaba waa fasaxantiintu waa yaan waxba laga sii daynin bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey hantida intuu isagu qaatay mooyaane askartii baaqigii baa lagu sii daayey waa la waday magaaladan iyo siday u ekayd ibnu kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy faqataluu min ahlihaa khalqan laa yaclamuhum ila allah
waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alla mooyaane cid kale garanaynin. carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen. bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumaynayay, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisa lagu fara xumaynayay. ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtaana madaxa laga jarayay. markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la fara xumeeyey, ayuu yidhi haddaba baxa. baaqigiina wuu gubay. baaqigiina wuu gubay. bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimata. magaalada bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. wa an nuhlik an nahlaku wa fiina asaalixuun. xadiidkii saxiixa muxuu lahaa? nabigay weydiisay mayaanu halaagsamayna mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan? qaala nacam idaa kahura alkhabth buu nebigu yidhi. xumuhu hadduu bato ha waa laydin wada halaagaya. markuu bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata. wuxuu qabtay magaalada ku xigta samarqand. samarqand waa magaalo weyn oo zabakistan meesha iminka la yidhahday ku taalla. waa magaalooyinkii muslimiinta ee caanka ahaa. waa samarqandiya agagaarkeeda maalan suqdatu samarqand taarikhda waa ku aragteen. waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray. jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray. suqdatu samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarar ku xeerxeera samarqanda. waxay idhahdeen 5 maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, 5 maalmood socod ah ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. waxay idhahdeen meesheeda sare haddaad korto abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso. webiyadaa wada dareeri jiray. dhul aad u qurux badan buu ahaa. dad aad u tiro badanoo muslimiin inay degan yihiin. magaalada bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. ibnu kathiir maxaabis ibnulahir aan idhaahdo. ibnulahir maxaabistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay qofkii daala inta lagu soo socdo bukhaara iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa. inta kalena waa la raraa, waa inay socotaa. haddaad daasha oo wax lagu dhibo ama qaadi kari ama socon kari waydana waa lagu dilaya. dee dadkii dilkay ka cararayaane qofkii ku ruushi karaaba waa soo socday. samarqando markii loo soo dhowaadayba wuxuu rabaa inuu reer samarqando bajiyo inta aanu dagaal la gelin. maxaabistii muslimiinta intuu qaybqaybiyey ayuu 10kii walba calan buu u dhiibay. kii ah calamadii tataarka ah 10kii qofba calan buu siiyey. waxay reer samarqando arkeenuun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda. waaba muslimiintii maxaabista ahayd kuwan calanka sitaa, ciidamadiina waa ka sii dambeeyaan. markii meeshii u arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. maxaabistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. ciidankiisa qoladii gamuunlayd ahayd ama waxganaysayna wuxuu yidhi nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuuxnuuxsadana gowrac. waxaana yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu idhi ku hor gowrac magaalada. baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. reer samarqanda markaa naftii baa isugu timi. reer samarqanda naftii baa haysata. reer samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu u sii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50,000 ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. tiradu wax ma tarto.
ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysayin baa wax badan tara magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo dibadda ku dagaalamo dibadda uma bixine magaaladii gudaheedii buu galay qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo waxaa la isku dayay in la qanciyo fula baqa cararaya dee cidima joojin karto waa diideen waxay aqbaleen samarqanda magaaladii samarqanda la odhan jiray inay iyana dhiibaan dadkii markuu sidaa arkay culammadii iyo dadkii baa wada hadlay waxaa la yidhi war kuwani askarna maa cidinayna difaaci maysa aan isdifaacno aan wax iska celinno 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya sheefoodiiyo warmahooda qaato o yidhi waa isdifaacaynaa dadka kani waa dad xamaasade hayso laakiin maaha dad military trained ah dad ciidannimo loo tababaray maaha waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayday isdhibtee bukhaara ahaydba sidii loo galay marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihin inay idinkoo soo jeeda dhinta waa soo baxeen jinkis khan waa khabiid taagtiyahana 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaan ahayn raggii militariga ahaa ee dhabta ahaa ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aan u baqa cararo dadkii markii laysku soo baxayba wuu u baqa cararay ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya laakiin xeelad dagaal buu wadaa ma rabo waa soo baqa cararay dadkii awalba xamaasadaysanana waxay islaahayeen wallahi waa kaa gaalka idiin jabay seeftaa lagala daba cararay waa laga soo daba aguumay ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo medadka ay ka heli lahaayeen dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay 70,000 madaxa laga jaray 70,000 ee soo baxay 70,000 madaxa laga jaray dufca waaxida mar keliya 70,000 oo reer samarqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday maxaa soo hadhay magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay ciidankii 50,000 ee war dagaalama looga taag waaye gudaha ku jiray jinkis khan bay la xidhiidheen waxay idhahdeen waa isdhiibaynaa laakiin nabadgelyana sii dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideenoo warsaani si maaha baa la yidhi qoladii ciidanka ahayd way ku adkaysatay tataarkuna wuxuu yidhi nabadgelyadaan ogolay dabeetana albaabadii magaaladay qasab ku subeen qasab bay ku fureen waa askar shacabtana ka adag waa halkii gabayaaga carbeed muxuu lahaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun aniga buu yidhi markaa way arkaana waa libaax dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi waa cararaya waa askar shacabkan iyo masaakiintanna ka adag halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo magaaladii samarqanda ahayd albaabadaa loo furay dabeetana jinkis khan iyo ciidankiisii baa yimi oo yidhi shuruuda heshiiskee nabadgelyadaa ku helaysaan waxa weeyaan kow hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha idinkana waxaan idin gaadhsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen waa ciidankii dee dawladda markaa wuxuu leeyay wixii hubah iyo fardo
iyo dawaab aad rarataan xoolo wixii ah la soo wareejiyo idinkana waan idin geynaya waa idin kaxaynaya dhul nabadaa meeshii aad doonaysaan baan idin qadabadsiinaya waa rag dee jabay yani fulaha haddii inan yari u hanjabo inanka yar xooggiisu uma muuqdee digdigtiisaa u muuqata waa jabeen nimanka kani maadaama ay jabeen hubkii iyo wixiina waxay idhaahdeen waa kan naga qabo ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay waa un nidaamkan maantaba la isticmaalay cunaqabatayn ku soo roga hubkaa laga dhigo iyo aan waxba laga iibinin waa kan maalinta dambena oo lagu duulaa marka wax walba wakhtiga laga dhigo hubkao dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda kuwan waxba inaan laga sii dayna la laayo magaalada tan wixii xoolaana la qaado dadkana in la cadaabo ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsooyin inta ay ka sheegayaan dumarka iyo carruurta wixii in la addoonsadoo la kaxaysta aanu cuntaminee ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karnay hala dilo jaamica magaalada masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana hala gubo jinkis khan magaalada tan dhulkuu la siba bukhaaro wixii ku dhaceen samarqanda iminkana sidani ay socoto cid muslima oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin boqor yaroo waliba wuxuu islaaday adigu dawladdaadii yarayd iyo xuduuddaadii iyo intaadii iyo askartaadii iyo waxaaga waad haysataa reer hebel baa la laynaya adiga maxaa kaa galay bale waxaabaa laga yaabay inuu ku farxayo dee dagaallo horay wada galeena ways hayeen waxbaa la yaamin waa waxa maanta dunida ka socda une falujaa la liqaya inta kalea daawanaysa falastiin baa la liqaya inta kalea daawanaysa waa nafsi shay jinkis khan magaaladii samarqanda la yidhaahdo samarqand ayuu fadhiistay dabeetana wuxuu yidhi magaalooyinkan iyo layntooda tani wakhti badan bay iga luminaysa magaalooyinka kan iyo layntooda wakhti badan ayay iga luminaysa ee maxaan samaynayaa 20,000 kun ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray dabeetana wuxuu yidhi dawladda tani jabtay ee waxaan rabaa moxamed ibnu khawaarzim shaah madaxiisa in lay keeno boqorkii ha laga daba tago wax kaloo aa eegtaan yay jirin socda boqorkii baan idiin diray isna wuxuu degay samarqanduu iska degay utlubuuha ina kaana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay idhaaheen meel kasta uu jiro ninkaas raadiya samada hadduu qabsadaha ka hadhina waa istihzaa bilmalaayiin almuslima u fiirso waa 20 kun oo askari dawladda dhan oo 2-3 magaalo laga haysto intii kale dhexda ayuu u diraya waa caasimaddii waddanka meeshuu ku socdaa 20 kun baanu u diray marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka ninkii moxamed ibnu khawaarzam shaah ahaa waa kii cararay magaaladiisii orjanda la odhan jiray buu tegey wixii uu ciidan urursan kara u urursaday meeshii buu isu joogay wakhti yarba intaan la joogin waaba tataarkii oo xiimaya muslimkii oo dhan soo dhex jeexay organda maraya organda waxaa mara nahru jiixoonkaynu sheegayno webiga markaa dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa dabeetana webiga sad weyn buu leeyahy yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen 20,000 kun ee askari oo yaacayo tataarka ahaabaa soo galay dhinacii bari bayse soo taageen wabaa ka xiga magaaladii say u tallaabi doonaan qolada tani waxay arkaan mar haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan cidina
doonyana ma joogaanoo meesha wixii yaallay waa laga qaaday lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo. taktiik military bay nimankanina isticmaaleen. markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen. loox xeedhoo kale la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalabee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray, dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninkana farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacantu ku qaadaya. farduhu waa dabaal yaqaanin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasuu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa bahashan dhan buu jiidaya, looxan dhan ee alaabtu saarantuu jiidaya. nidaamkaasay kaga tallaabeen. 20,000 kun ee askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey. intii waxaanoo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? dowladda mukhaabaraadkeedii miyaa la hurday? sidee wax ahaayeen? lama garanayo. maxamed khawarzam shaah iyo ciidankiisii wuxuunbay idhaa kala qaadeen. nimankii ciidankii tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kala taagan. maxamed khawarzam shaah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mida iyo waxbuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. isagoo aan waxba eegin ibnu athiir wuxuu leeyahy waraxala moxamed khawarzam shaah laa yalwi calaa shayin fii nafarin min khaasati. cidna isagoo aan dib u eegin waxoogaa yaro kooxdiisii u kaxaystay, dabeetana wuu baxay. wuxuu qabtay nisabuur. nisabuur waxay ku taallaa koonfurta arjanda ayay ku beegan tahay. maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu de hadday kaa carartay ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. laakiin 20,000 kun ee askari nidaam ayuu ku soconayay ninka jinkis khaan la yidhaahdaa. awaamirta sideeday u fulinayaan. ma odhan magaalooyin gala cid qabta aniga ninkaa ii doona bay idhaahdeen. ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina uu baxsaday, magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. madaxweynihii waa rooray. wuxuu rooraba magaalada naysaabuur la yidhaahdo oo koonfur ka xigta ayuu yimi. kooxdanina waa ka daba timi. waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toos bay u socdaan. muslim tiro badan bay dhex marayaan. muslimka laftiisiina waxays idhaahdeen waar baladan haddii ilaahay idinka badbaadiyo baa isku taataabinina iyana haydin dhaafaan. iyana cidna ma taabtaan, muhiimaddooday u socdaan. dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana nimankana aan idinba taabanin, idana ha taabanina la yidhaho jidkaa loo baneeyey. jidka markii si fudud loogu baneeyey, odagii bay daba jabacsadeen. intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay ee odhanaya naysaabuur nimankii waa dul taagan yihin. 20,000 kun ee askaroo xiimaya naysaabuur bay joogaan. markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagiisii intuu urursaday ayuu maazandaraan magaalo la yidhaahdo taw ugu siiyey. waa ka baxay tiina, waa eeraan oo magaalo ku taalla. naysaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay, kumay weecan magaaladii, odaygii bay ka daba tageen. magaaladii iyana waa iska dhaafeen. madaxweynihii sidii u ordayey wuxuu soo galay magaalo rayi la yidhaaho. waa dhanka bari buu markaa uga kacay. markii hore arjanda buu ka yimi, naysaabuur oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay. haddana wuxuu qabtay markaa magaalo rayi la yidhaahdo. ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna laynin ay daba socdaan. waa dhaafay iyana. hamadaan buu usii kacay. waa magaalo kale oo eeraan ka mida iyana. nimankii tataar waa yimaadeen. waxaa la yidhi duqii hamadaan buu ugu tawsiyey. waa ka daba shubeen. magaaladii iyana kumay weecanin.
waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay cidiba xaggan faraha u fiiqi mayso. waa loo banneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. hamadaan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. rayi buu ka soo baxay, hamadaan buu joogaa. maazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey. maazandaraan buu dib ugu noqda, iyana waa ka soo daba laabeen. wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan. waa carara. madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya. maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka. waa baxsada. baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo tabristan. tabristan waa gobolka ku xiga ghazwiin, baxru ghazwiin, baddan yar ee ghazwiin la yidhaahdo. gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa tabristan la odhan jiray. gobolkaasuu ta ugu siiyey. dabeetana waa ka soo daba baxeen. wuxuu gaadhay baddii. badda markuu tegey ayuu doon fuulay. dabeetana gasiirad yaroo badda barhtankeeda ku taalla ayuu degey. siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. nasiib darro dee wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag midagtay garan maayo. boqorkii lama hayo. meeshii markayse soo taageen dee tani webi maahe waa bad. markaa dib bay uga laabteen. boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. addawla alkhawarzimiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashku ku seexan jiraa lagu aasa. addawla alkhawarzimiya ee dhanna jayna dacalkeeda joogta, dhanna ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna baxru ghazwiin joogta, dhanna nahru sind ayay joogtaa. bakistan, afghanistan, istaan oo dhan nahru sind webiga la yidhahdee mara gobolkan sindi la yidhahdee ku yaalla bakistan. intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasay. aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. meel kastoo aad tegtidba geeriyi way ku haleelaysaa. addawla alkhawarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, moxamed ibnu khawarzim shaah wax cajiibaa ka arki doontaan haddaan isaga taarikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka talinayay. 21 sane uu ka talinayey boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo isagu isku soo hoos daray. min ciraaq ilaa turkistan, turkistantan hadda uu qaybta haysto china, ilaa ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. afghanistan buu xukumi jiray, qayb indiya ka miduu xukumi jiray, sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa karman oo bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray. tabristantaynu ka warramayno waxaasoo dhana buu haystay. ninkan xaalkiisu siduu ahaa? ninka kani shaksi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan, oo dhibaatada u adkaysi badan, oo socod badan, oo aan raaxo jeclayn, oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa, oo culammada sharfi jiray, oo cilmiga jeclaa, oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray, oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray, oo haddaa xaggeeda inkaartu kaga dhacday. isagu shaksi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkano caynkana buu ahaa.
maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dowladdiisiiyo wax ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa. waxay idhahdeen mashkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa, madaxa in cid kale kor u qaado baanu ogolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. walidalik ayaa ibnu lathiir wuxuu leeyahy wa kana qad istawlaa cala albilaadi waqatala mulukaha waafnaahum wabaqiya huwa waxdahu sulطaan اlbilaad. yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkao dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. markii isaga tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachum walaa man yuxmiiha. haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa, madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. qisatu tataar oo min mongolia ilaa kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya si loo qabsaday, wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. markaan soo koobo waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. dabeetana intii kale markuu gumaadayay isagoo qura soo hadhayay, isagu markii la jebiyeyna wax ka dhiciyo waayey. halkii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ahayd meel kasta oo dowladdii nebi moxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadunbuu wax ka beddeli jiray, laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday. wixii uu nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkuu qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystayba uu ka qaaday, laakiin wuxuu beddeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo see wax u socdeen. ciidankii yaraa ee 20,000 kun ahaa dib bay u soo laabteen. ciidankaas iyo samarqanda 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. waxay ku soo noqdeen magaaladii mazandaran la odhan jiray, dabeetana magaaladii bay qabsadeen iyadoo magaalo xasiin ahayd. mazandaran waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii cumar markii bershiya uu furtay oo dhan mazandaran muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri lumawiyiin, maxaa la odhan jiray sulaymaan ibn cabdilmelik wakhtigiisii baa la furtay. yacni magaalo qalcado aad u adag labay ahayd. haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo 20,000 kun ee ninkaa soo waayey baaba soo cagmariyey, ayaa gacanta soo mariyey. mazandaran iyagaa qabsaday, dabeetana dib bay u soo noqdeen. waxay ku soo wecdeen magaaladii ray la odhan jiray. ray markay ku soo socdeen dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ay eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen. waa 20,000 kun waxaan sidaa wax u wadaa. maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen jinkis khan. magaalada rayi bay yimaadeen. markay rayi yimaadeen iyana cagtaa la mariyey. tuulooyinkii ku dhadhowaa baa la yimi, iyana cagtay soo mariyeen. waxaa la yidhaahdaa khaswiin magaalada la yidhahda markay yimaadeen 40 kun oo qof bay madaxa ka jareen. waxay soo galeen azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. magaalo tabriiz la yidhaahdo bay yimaadeen. tabriiz waxaa haystay bay yidhahdaan nin madaxoo khabriyo cabiska ahaan jiray oo ozbik ibnulbahlawaan la yidhaahdo. lacag iyo maryo iyo waxbuu kala hortegay. waa 20,000. dabeetana wuxuu yidhi ammaanna siiya intan qaato. waa ka aqbaleenoo waa iskaga tageen. waxay yimaadeen magaalo tabriiz la yidhaahdo. reer tabriiz waxay yidhahdeen dagaal baanu ka xignaa. dagaal bay u soo baxeen, jihaad bay iclaamiyeen. qolada tani waa khatar bay yidhahdeen ayna dhaafiya. waa iska dhaafeen. armeniya iyo georgiya bay tageen, cagtay mariyeen. waa dhaafeen. waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan kurjka la yidhahdo. kurjigu waa kuwan iminka georgiyanka la yidhaahdo.
cagtay mariyeen waa kristan qabiil ah iyo wathaniyiin bay isugu jireen kuwaasna cagtay soo mariyeen magaalada tibliis la yidhahdo ay cagta soo mariyeen waa soo dhaafeen sanadkaasi ah 617 ayuu wuxuu ka dhigay khuraasaan oo dhammi inay bilaa dawlad noqoto khuraasaan iyo khawaarizm labada gobole la yidhaahdo khuraasaan waxaa la yidhahdaa waa gobol eeraan waqooyigeeda eeraan berigeeda iyo waqooyiga afghanistan intaasoo isku baxsan ba khuraasaan la odhan jiray taarikhyahanadii hore waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhahdo balkh iyo marwe iyo naysabur iyo haraat iyo ghazne iyo waxaasoo dhammi dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalaac xasiina ahaa maadaama wakhtigu iska gebageba yahay bal maanta halkaasaan ku joojinaya wallahu aclam wabillahi tawfiiq